وأنا فرولي وددرين أساسي خاطر ما أمل نقطه واحد هذا ياش وحقوس على الرقي أي رسالة وحلاقي أنا وفرولي هي مرافقة دي سوية أو ربعين ومشرتين والبهانة يسكروفته يسقوا يساقوا شقينا يا ويسقوا ويه إنت كلو ورقة داس ما سقري لا نير الله كين سر جرا شعب الله تكروفتي هلا يسقوا تكان لا يسمدي محمود سليماني مشرتين الله سعانه نمان كارو البهانة سياسة دي فهمه البهانة مرافقة دي بري البهانة البهانة هذا مودين ما البهانة ما أنتي وادن سياسة ده وياك أنا قبضي ولا رنتي دين شقيه هل ما ملك هذا الله ما ذهب النهيو هلا كلا بعو نقول بعو نبي كان نبي يوم مداه تي قام هذا نفر كناح والو فر كناحي قام اللوجا عمل لقط الشدي نما هين قديك اسم هذا يعقاش يعلم هذا لحنا جدد الله صديري وحياة حيد إن نغاقي إذن كتشري قروه إلا توجيه إن تكالقاده إن إلا يدو كورون يحي نركة تاسي أي نبودو أي سلاي سنتنا غير أساسي خاتم عيسوس فور نقدان نغني سياسي بح يمامل بح laas aanu leeyso guyimaado lagu tashado talweynaha loo yeero sidii madaxweynaha xaatuma uu ku dhawaaqay gogol in loo dhigo ismada dhaqanka SSC Puntland arrimaha wadanka ka jira waa arrimo mugweyn waa arrimo ka ballaaran arinta doorashada waxay ku saleysan tahay kala guristi la kala guri lahaa labada maamul SSC xaatuma iyo Puntland marhagee ku ilowdeen wiilashii urdanka aha iyo gabdhii iyo saraakiishii iyo mataqaanayay dadkii masiirkiina xabada inta dhafoorka laga dhacay u dhintay xagee ku ilowdeen gabadhii dhagaxa tuurayay ee mar doonayay in SSC qaatamo ay maamul noqoto maanta ma waxaad keentay idinku aranjaan ama aran shaydaan ama kooxa shuftada ah ee doorashada qof iyo cod shacabku ay ku cilbixi lahaayeen raba inay u dareeraan hor istaagaya miyaad masiirkii dhan ku iibsatay miya aaway hiilkii iyo garabistaagii ciidamadii harti ay u dhibanayeen in maamulka SSC qaatamo ay maamul noqoto ma waxa keentay inaad ahdaan SSC qaatamo waxa lagu daray Puntland xilwanaadii qaatamo ee Puntland ku jiray madaxweynaha cusub ha soo doortaan SSC qaatamo waa maamul waa isku hal maamul oo Puntland la isku dhaw miya door bideen walla garaa jaamac garaad cali walla garaa jaamac garaad cali waa nin harag ah walla garaa jaamac garaad cali ciyaamadiisa maraka lama haysan karo war wuxuu aragti dheera oo siyaasi sana ma sha Allah luguma cunay garaad baan ku leeyahay buud buu kula tuntay isimadii isku sheegii ku shiray garowe ee u daneeyay kooxii shuftada ahaa ee doonayay in shacabka Puntland sagaalka gobol ee Puntland ay hor istaagaan inay codkooda ku cilbaxaan waxa kaasi waa laandheer dhalay wuxuu yiri horta doorashadu waa inoo dambeyse bal Puntland iyo SSC aynu kala gurano aranjan mid baradii sheegaya meeshan hal doorasho ka dhacaysa waa in dadku ay aadaan doorasho qof iyo coda oo shacabku ay codkooda ku ciilbaxaan ama in nin walba tuuladiis iyo magaaladii uu ku yimid uu iimaansado halkaan ayda kaga sheegay wax Puntland la dhaho jiraysana ma jirto ana runtay idin sheegay wax Puntland la dhaho oo shaqeynaysa ama jiraysa ma jirayso hadii aan 66 ma taqaanay laga tagin oo doorasho qof iyo cod aysan dhicin xilli laba sano shan sano dani ha joog haduu rabo asagaan ka rabnaa inuu dalkaas masiirka ummada Puntland u badbaadiyo oo dalkan doorasho ka qabto isaga joogaya ana runtay idin sheegay hadaa diidan Soomaaha oo qoriyo la soo baxdaan deenina ninka waxan iyo baxna badna waa lagu kala tagaya waa lagu kala tagayaa sawada muuqaalkan iga sii shirgaraya leeg la dhaca Darwish TV iyo Kaptan Cadoon Falowna dhaha aad wada mahadsantiin wargara jaamac garaad cali maantay aragti dheeridiisa iyo lahanshiihiisa iyo lixla jiclada uu SSC qaatamo u qabay muddo dheer uu saax dheer u fadhiyay muddo dheer uu soo jabhadeenayay muddo dheer uu cod iyo calafba la garab taagnaa uu cadeeyay maanta waxa la rabaa SSC qaatamo masiirkeeda inta la xaraasho iyadoo aaran shaydaan loo daneynayo in Puntland la hoos geeyo oo la dhaho xilwanaadii dhulbahante waxay soo dooranayaan madaxweynaha Puntland ee soo socda taasoo macnaheedu yahay Puntland SSC qaatamo waxay hoos tagtaa maamulka Puntland garaa jaamac garaad cali waa nin aragti dheer saax dheer iskama fadhin jirin saax dheertan aad ku aragteen shalay aad muuqaaladeeda arkisaan iskama fadhin karin iskama fadhin jirin maalin wuxuu rabay in calankiisa iyo maamulkiisa iyo dawladdiisa qaatamaba inay ka shaqeyso deegaanadiisa
نننن نحنيجي سما أما هيش ولالكي وإيه اللينكرا لكن سياسة ضيض ولالكي ما هو قدن كرا كمان صورة ما أنا كمان يلي كرا أنا سياسة ضيض حروة بوجري روح الله نير دلوي ما شاء الله جرد ما شاء الله يدوم كنا صورة حقنا شامع جرد علي هلا يسكتي ما هذا دري ما ميشان لجرها بينو دور شق في عدة جارسية دري با لجرها با وأنا إني سما ده نقن كبنتلان أي دق دقلاس عنا وطقة وليس سي خاتمه لانه هو معقول انت عن دورشده بنتلان لغاري اما قف يعود هالنقطه اما لخدني لخ لا اده وين سي خاتمه اي نقطه معمول غار وانا هاول دار هاول دار او سنه او 2 سنه قادنيس وي انت اصلا واحد كرسي كو سي فدينيه مدعينه دني نينكي كرو بودي لها اي نينكي شعب خاتمه مسير كودا اول لوغا دغالكي سوخد انت سو عرري غره وحبده كبلاباي ما انت ايس سي خاتمه وديدن اني مامول نقطه ما سو كلا بخيا وانا فرولاي او ديدن ايس سي خاتمه مامول نقطه واخ اودياشا واخ اوغو سو خراريقي اي يرساسا واخ لو دغن وا فرولاي هي منافقتي سي وي او ربا انو ما جيرتي انو البانته اسكو دفتو اسغو اساق او شقينيا وا اسغا وي عيد كلا ورقداس ما سو قري لا نيرا لكن سيري غرا جاب الله اد كو دفتي هل اسغو تغان لاي سمدي محمود سليماني ما جيرتي ما لاس عانود نيمان كا دول بانته سياساتي فهمي دول بانته فقد دبري دول بهانت دول بهانت هاد مودن ما دول بهانت ما انتي وا دد سياسه دا ايغا نغه بدي وانا رنتي دي شغي هل مامول كود هلو مدح بنيو هل كلا بخو ني والبو نبيغا نبي امدا هيل كا ولالتنمو وليغادا لا اسكول جرول بهانت وا ايمان جره مودو بري انا ولا وا تغني وليغادا لا اسكول هل كلا بخو انت اس لا يحي غرا جامع غرا وا لا نوي كوغو مان لي غراد مامول اس اس سي خاتمه يو بوتلان سيدي wax loo wada la yeelan laha iyo waxa la kala yeelanayo difaaca sida loo wada galayo ilaahay duu ku rooyahay iyo dhaqaalaha arrimo masiir iyo oo waaweyn yaa yaalay oo cidna ayan gaar ugu tala bixi kareyn arintan arin soo booda ah bay ahayd arin dibaato keenay kartay ahayd arin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn aadi aad baan ugu xumahay in sida degdeg ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo waa nasiib darro waxay muujinaysaa la xajacal la'aan waxay muujinaysaa waxa ka iman kara inaan laga fakarin iyo dhibaatooyinka go'aamada noocaas oo kale ah ay keenin karaan waxay muujinaysaa ila bisay la'aan raanti arintaas lama soo dhawayn waxaan Ilaahay ka barayaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin wali waxaanu taaganahay in gogoshii reer SSC ay dhigeen ay wali taalo in Puntland iyo SSC ay tashadaan in arrimaha yaala ay waaweyn yihiin in Ilaahay uu ku rooyahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala weeyeera waan degdeg lahayn u baahan arrintan haddeer meesha ka soo iyo dhay iyo go'aamada laga akhriyeena ma aha kuwa ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC ma aha kuwa ilaahay duu ku rooyahay si xeel dheer u la faguraya xaajooyinkii taagnaa aad iyo aad baan ugu xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay sida dadku ugu wada naxeen baanu ugu naxay